waxa ugu muhiimsan qofka bini'aadamka ahi inuu helo ay muhiim ay u tahay. Markaan u soo laabto aniga nafsadayda iyo ummadda Soomaaliyeed oo anigu aan ku abtirsado, meesha aan joogno waa dad deriskayga oo Kenya, oo aan ku joogno qaxootinimo, waxaana keenana waa nabad la'aan. Maantana waan ognahay dalkeenni waxa ka jiraahi laisaga sheekay maayo. Nabaddu muhiim waa ay leedahay, haddaan nabadu jiro nolol ma jirto. Waa aan jeclahay inaan u marsiiyo fursadan anoo ka faa'iidaysanayo telefishinka Universal oo ah in gacanka hadalku uu ka wanaagsan yahay afka hadalka, in ay wada hadlaan, la joojiyo qof walbaba rabitaankiisa iyo doonistiisa, inuusan u marin inuu daadiyo dhiig, inuu baabiiyo dalkii, inuu waxa uu rabo uu rabitaankiisa ku gaarayo inuu sameeyay waxa ugu qurux badan, inuu inta hubka iska dhigo nabad uu raadiyaa. Waxaan jeclaan lahaa inay qabyaaladda iska daayaan. Qabyaaladda ayaa waxaan kure nabadgelyada u ah ma garanaysaa cadow, waayo dacuuhaa fa innahaa mumtinna baa nebigu yidhi, iskaga taga way u raystaaya. Qabyaaladda hadday iska daayaan, ummadda Soomaaliyeed nabadgelyay helayaan. dadkii la dhahay cidna uma maqna, ceelna uma qorno, ool qabiil baa la dhahay, laakiin hadda Soomaaliya noqoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dad qalbisaalaha oo waddankeena nabaddiisa la raadiyo, in Ilaahay noo sahlo. Aniga waxaan imiday shalayto, waxaan ka imid xamar xabaddii iyo wixii u adkaysan weynay. Owlaaddayda waxna way jiraan, waxna way iga dhinteen, waxna waatanaa xaba waa hawbi waxasaa u gala lugta. Lugta way jaban tahay. Guri anaga wada dhex joogna maalin duur ay daba socay tahay. Ilmaha anaka wada fadhina saan u qadeen, anna ilmaha caruurta aabood wada joogna. Oo bambu nagu soo dhacay, asaga waxa uga dhacay meeshaan qoorta. Markii naf lubi lama gaarin, bambigaas kasoo qarxii maartay oo ka haaran aan lugta iga dhacay. Laa qof ma ahayn, waxaana aan qaadin meel la jabsaday. Yaa lagu nabsaday ama waxay dambena waa lahayn. Waxay ku tashteen oo ay gaareen anba ahayn. Todoba saa habeen ba gaari la saaraa. Ismaay 9 saa maalinnima la uji. Inta xarakaga xireen caadi ugu yahay way kala jiyeen. Maqaarka marka la jaray inta xarakta tagay. Soomaali waxay isoo bartay ya wax bal wax kale in la baro haddana ya maqlaysaa gacan gooyoobay barta hadda sida hataa ana hadda gacanta sida loo gooya hataa waa barta saani ana iga gooyay yaa unaxaya ya marka waxaan rabaa in waxaan codsanayaa wax la baro aqoon la yeelo qadadeeda quraacdeeda casheeda raashiin ma karsan kari nin masaakiina ahay meeshaana shashin isii ninkii aan dhaho ata uu ilaahay shashin ma ku hayo shaqana ma hayo waa soo kacay subaxdii saa u wareegay oraxda ay ku dhacays waa seexanaa marka bini'aadamnimada fiiriya in anaa maartay caawinaan ahaan war baaskiil aniga waa darawalaa baaskiil waa wada aqaana ma wadi kara hadda gacantaan laa walaa waatan waxay tahay malaa gacanteedii ugu meenaha ugu fiicneed waa tina waa laga jaray ma shaqaysan kari hay-adda waxaan ka codsanayaa hay-adooyinka hal hay-ad kuma dirin hay-adooyinka dhan waxaan ka codsanayaa in ay caawin ay ii furaan intaasoo dhib ahaan la soo kulmi isaraaha ka soo horreeyay
xadooda haysta waa imaaday anigoo iday ma joogto dhimatay abeabee muqdisho jira haddaa ogaa noololii geeri kuma ogi inta ahlii ma jooga arqabii ma joogto wax macayaa ma joogaan xaaladeedu markaan ka shakeyna waa oynaya hadda gabar muslima asaaka isaa siisa hadda gashana waa xuma haysta guri malihi waa xuma haysta kaar umusaa qaataa kaar wax kale malihi oo soomaali badda ay ku dhammaanayso waxna naloo qabanayn adduunka miyaan meelna la ka geyn karin maxaa dhacay ilmihii inta ku dhashay ayaa hadda ilmo ku dhalay wax adduunku nalooma jeedo